Valeri Cabdi Ismaaciil ahna gudoomiyaha kumeelgaarka beeralayda Puntland ay marayaan xaaladaha beeralayda Puntland bal wax faahfaahin anaga sii beeralayda Puntland haddii xaaladooda Allah mahadle wax isku jiraan wax soo saar la'aan bay ku jiraan xilli abaarana way ku jiraan haddeer beero soo baxa oo gobolada wax soo gaarsiiya ma jiraan muddo hadda laba sanaana beeralaydu gaabis bays ka ahayd oo wax horumara ama hiigsiya meel kamay helin marka sidaasa duruufahaas oo dhan baa ku xeeran wax soo saar ku jira boqolkii wax la oran karaa waa 10 waan gartay marka wax soo saar la'aan tuciladu ma waxay ka jirtaa dhanka biyaha masar ciladuhu waxay ka jiraan horta beeralaydu marka ugu horeysa ma haystaan wax kaakuleeya ama bareefar ha noqdo ama xag dowla ha noqdo marlabaadkana waxaa jira biyaha oo saxmaadku haddeer iskaba yaryar oo haddii xilliyadan dambe ay abaaruhu soo noqnoqdaan marka labadaa duruufood baa isku darsantay iyo duruufta saddexaad oo ah sixirbararka oo beeralayda reeyey oo haddii xoog aysan lahayeena u sixirbar la degay waan gartay waxaad sheegtay dhanka biyaha iyo taakulaynlaan inay jirto maxaad ugu sheegi weydeen baahida beeruhu ay qabaan dowladda beeralaydu orodkoodu ma yarayn haddii muddo dheer bay soo tartamayeen oo ay ordayeen habaa kala badnaatay adugu muddo 7 sano haddeera waa ay ordayeen beeru bayn ku jireen 2 sano ugu dambeeyaba beryihii hore waxa la qabi jiray xoogaa baa la heli jiray niyad baa jirtay oo xoogaa yadadiina jirtay 2 sano ugu dambeeyey beeruhu waxay noqdeen low bay noqdeen marka wasaarad ahaana haddeer muddo sanada wasiir ma laha oo ku sameeyaal baa jooga marka cid haddeer lala hadla oo wax u qabanta beeraha anugu haddeer garan maayo inaada garanayn maahan laakiin ma tijaabiseen oo wasaaradda beeralayda Puntland ma hoos tagteen oo baahidaha ka jira beeraha ma u gudbiseen mase markii wasiirlaan ay dhacday baad iska gaabsateen gudoomiye in badan in badan qoraal iyo afba haddeer muddo haddeer sanadkan dhammaaday iyo bartamihiisii xitaa waan iska daynay barnaamijyadii fara badnaaye aanu idaacadaha meel kasta ka hadli jirnay wasaaradda waa gudin jirnay marka waa qoraalka iyagu 7 sano wasaaradda waa ku socday oo intaa waxaan beeraha baahidooda horumarkooda wasaarad aana kala soo kulmay ma jiro ilaa dowladdii xitaa marka la yidhaahdo farole ilaa dowladdii cabdiweli ilaa dowladda haddeer joogta waqtigan haddeer xaadirka ah qoraal aan bil walba qoraal iyo cod baan ka wali jiray iyo baahida ay u gudbinayaan iskaashatooyin kala gudan magaalooyinkii ama deegaanadii ku tiirsanaan jiray beeraha dalagga ka soo go'a maxay haata ku tiirsan yihiin waxyaaba yar adigu inta badan galbeed bay uga yimaadaan marka ma helaan waxyaaba far badan oo ay beeraha tiirsanaan ay ka caawin jireen oo qudaarta cagaaran oo sabixi jirtay Puntland u badnaan jirtay oo ay ka heli jireen geedmaroodka oo gobollada halkala duwanaad ay ka heli jireen waxaasoo dhan way hadda way adkaadeen maadaama beerihii hoos u dhaceen sidaa daraaddeed baa shacabka ka iisan jireen iyagiiba aanay haddeer u helin gacantii beeraha oo suuqyada waaweyne sidaa boosaaso garowe gaalkacyo meel kasta oo gobol waaweyn gobolka sool wuxuuba hoosba u dhaceen beeraha waan gartay saameyn noocee ku yeeshay ay xiimaaday beeraha ayxuu beeraha isaga laftigiisu saameyn waa ku yeeshay oo xeebaha xigta waa ku yeeshay laakiin annaga xaqiiq markaan kaa hadlo oo aan dhabta wax hadlo beeraha waxaa nooga daraa oo ay xaasi aafadiisa waxaa nooga daray waxayli la'aantaanta iyo caawin la'aanta aanay herin beeruhu mar walba aanay qodob ugu mihiisanaa oo ah inay helaan sida soolro loo saaro ceelasha matooro qodobka ugu muhiimsan baa uga daralanka ayuxuu 200% buu waxna yeele ma oran karno 200% waxna yeela waan gartay haatan adigu waxaa tahay gudoomiyaha ku meel gaarka ee beeralayda Puntland baa tahay sida aad sheegtay beeraha waxaa ka jira baahiyo aad u fara badan maxaa kaaga qorshaysan marka beeraha ma inaad sidaan ay ku sii wadaan mase inaad wax bedel ku samayso may anaga haddii ilaahay raali ka noqdo oo waqtigu isqoro waqtigu hagaago bal waxaan sugaynaa u samraynaa markaan helo ay dowladdu u soo jeesato dowladda haddii uma jeedee siyaasadey ku jirtaaye
markii siyaasadaha qayb ka mid ah siyaasadda beeraha ay u soo jeesato markaas ayaan sugeynaa inaanu helo xuquuqda beeraha laakiin ta ka horeysa dee anagu ma garanayno meel haddii wax laga helayo oodan camed way kala self-service kala hooseeyaan ba loo kala guraaye buldaanba marka hore de ay beeruhu xisaabsan yihiin oo maamulka buldaan bay waajib ku ahaa inay caawiso mar labaadkana waxaa xaquuq ay kuleeyihiin federaalka ayay xaquuq kuleeyihiin marka insha allahu waxaan sugaynaa waqtiga soomaalidu markay isu hagaagto ay soo baxdo siyaasadda beeraha oo beeraha loo soo jeesto oo ummaddana sidii loo badbaadin lahaa iyo tuugsiga shisheeyaha looga bixi lahaa iyo sixeer bararka iyo itixaanka oo dhan waanu sugaynaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa in ummadda xaqooda fahansiiyo diintooda fahansiiyo nabadgelyo siiyo ayna dadkana ay helaan wax soo saar dhab ah oo ay si ay ugu hagaagto noloshooda adduun iyo aakhiraba. Maxaad faraysaa maamulka Puntland sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya dhanka beeraha? Haddii ilaahay ka dhigo baaqay waxaan u jeedinaynaa madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maadaama uu yahay hoggaanka dalka inay xuquuqda soo gaarsiiyo beeruhu ay leeyihiin Puntland waanu ka codsanaynaa annagu baaqayagu halkaas ayuu horta ku saabsan yahay mar labaadna Puntland waxaan ugu baaqaynaa war horumarkeenu wuxuu ku jiraa iyo nolosheenu iyo sharafteenu in beeraha la siiyo xuquuq gaara oo dadka baahida laga saaro si ummaddu ay u noqoto ummad xayya oo sharaf ku noolaata xoolahana xoolaha laftigooda waxyaabaha dhifta ku haya ee beerahana dhifta ku haya sida bacda oo kale in laga joojiyo ummadda loo raadiyo inay mustaqbalka soo socdo ku noolaato hiigsiga nolol wanaagsan oo ay sharaf ku noolaadaan oo calaacadka iyo tuugsigu inaga dhamaado baan fudlaana u soo jeedinaynaa insha allah. Kusoo dhow macmiil naqshada cusub ee application-ka Wafi oo lagu sameeyay dib habeyn aad u ballaaran. Hadaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama u gala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam. Ugu horreyn soo fur application-ka Wafi. Kadib si aad u la baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load From. Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sirreedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid faahfaahinta iyo nambar sirreedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank account to account adigoo gujinaya sendi. Kadibna dooro Kaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sirreedka akoonkaaga lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambeyna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Wafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga.